وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندا معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندا معلنكا واجي بريبا او بحلقا ورابشو واجي بريبا او بحلقا ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومركلة إيه برمامج كيني كبرها وذا إيه كلاسع التين إذا عط تيفيق قرن كسومالي لان إيه إذا عط ريريو هرقيسة مقا عيقوا معلمة سمسم إسماعيل عبدي مادادة نوردغانة نوا بيولوجي فورم 2 تيرم كان نوردغانة نوا تيرم 2 شابتر كين نوا شابتر كين لحاد لاسن كاينو ما انتقادان نوا عشر كين لحية طبنات عشر كين لحية طبنات إن بيجك أي نقدر جانا نانا وبيجك بقول تضابط إيكو عشر كني عشر كن كهري وحنكو سواق عذني وحلاقي قانو ميوتيشن ك إيو كاوسيس كيس إيو حيابها السبب وياي هاي وحنسيق سواق هرب ردونا عشر كني هرة سأنس جوحنا لبدين عشر وحنسواق شغل ميوتيشن كو إنه يهاي إسبدل دك دك أو كدعة جينات كونستيشن أوف أورجانيزم إن هيد سيدها نالها kaasi oo sababo organism magciisa loo yaqaan mutants waxaanu soo sheegnay inuu maxay heeday mutation ku leeyahay qaybo qaybaha loo qaybiyana ay yihiin shan qaybood waxaanu ku soo horeynay waxa loo yaqaan chromosome mutation intaana shan qaybood gaarin afwan chromosome mutation waxaanu ku soo sheegnay inuu yahay sudden change isbeddel degdeg ah oo ay chromosomes ku beddelaan structure kooda ama number kooda chromosomes ku beddelayaan baynu qaabkii ay lahaayeen ama tiradooda chromosome mutation ku waxa dhaca wax loo yaqaan crossing over chromosomes kiba is cross kareya sida aan 10kii hore ku soo qaadanay ama exchange of genetic material ama ba material ki genetic ay is weydaarsadaan oo tusaale laba chromosome oo non sister chromosomes ayaa waxay kala qaataan geneska deetana halka waxa ka dhalanay wax loo yaqaan mutation ama khald ba dhacaya ama khalkhal ba dhacaya waxaanu soo sheegnay mutation ka waxa loo qaybiyaa shan qaybood waxa kamid ah deletion oo ah chromosomes ka qaar kood inay meesha ka baxaan qodobka labaad waa duplication waa inay iskoobiyeeyaan chromosomes ka oo ay isbadiyaan qodobka saddexaad waa inversion inversion waxa loo yaqaan chromosomes ki way iswaydaaranayaan upside down ay sameeyaan oo inta meesha ka baxaan bay iyagoo dib u kala rogan soo galiyaan meesha insertion ama non dissection waa inay chromosomes ka qaar kamid ah ka baxaan meesha ama qaar dheeraad ah ay meesha ku soo biiraan ayaa loo yaqaan insertion translocation waxa weey chromosomes ki qayb ay ku aysa qaybtaas waxa ku xirmaysa non sister chromosomes meel aan meesheedii ahayn ama chromosomes kale ayay ku xirmayaan waayahay casharkeen casharkay noogu xigeey wuxuu ahaa waxa loo yaqaan causes of mutation mutation kan ama khalkhalkan dhacaya maxaa sababa khalkhalka dhacaya waxa sababa koow horta waxaan soo qaadanaynaa example of gene mutation tusaale inuu soo qaadanayna waxa loo yaqaan gene mutation ka inherited genetic disorder include khalkhalka hidde-side waxa kamid ah ama xanuunada kasoo baxa waxa kamida waxa loo yaqaan sickle cell anemia waa xanuun xanuunkaas hada jir waxa uu bedelaa shape-ka ama qaabka unugyada dhiigga cas waxa ku jira color blindness oo ah inuu qofku aanu arki karin coloriski ama qof aanu oran karin wuxuu ka indhelayay midabyada sidoo kale mutation soo noqnoqday ayaa waxa uu sababaa waxa loo yaqaan cancerka causes of mutation waxyaabaha sababa mutationka waxa kamid ah sida aan xisadii hore soo aragnay physical or chemical agent that change mutation and waxa sababo kale radiation from the sun waxa kale oo sababo waxa loo yaqaan ionization oo ah danabowgi x-ray intaasii waxa sababtaa waxa loo yaqaan mutationka sidoo kale waxa sababa error ka dhacay habka DNA-du u qaybsamayso ama isku koobiyeynayso
عشر كينا مانتو وحاوي نوغا بلا ميو حالو يقان البنيسم البنيسم is an inherited genetic condition that reduces amount of melanin pigment formed in the skin, hair and eyes وحن دو حالو يقان البنيسم و inherited genetic condition و حالد هيدسيدة اما جينيسكي هيدسيدياشي ايو خلخل كودعيا خلخل كاكو دعيو حكينيا that reduce amount of melanin inu ماشا inu yareyo اما با او ماشا كسارو حدiga waxa loo yaqaan melanin ta oo ah pigmentiga ama colorka en inoogu sameysa maqaarka timaha iyo indhaha waxaanu waxa loo yaqaan albinism ku wa inherited genetic condition wa xaalad hidde-side ama xaalad la kala dhaxlo oo hidde-sideyaasha la kala dhaxla taasi oo yareynaysa xadiga melaninta ama midabka qofka en taasi oo midabku ka bedelmayo timaha maqaarka iyo indhaha The genetic disorder خلخل كان هدبه هيدسيده that cause ايه سببي ان قفك مقار كيسي هير تيميهيسي or eyes اندهيسي ايشان to have a little or no color of melanin قفكي وحو يالان ايه melanin تيبا ماشا كويران ايسا اما باوي كباح ايسا ديتان قفكا تيميهيس وحي نقون ايان عطان اما وحي نقون ايان white color كيسي وحو نقون ايان white سيدو كلا اندهيس وحي نقون ايان ميدو كلا ايقان بينكيغا حي نقون ايان اندهيسونا Pinky. Albinism is also associated with vision problem. Albinism كحنون كلاية قانا سيدو كلاوحة او سببا vision problem. أرقتي حاجة قفكا ان خالخال او كو إمانا يو حاجة أرقتي دا اما قفكو أرقتي ديس آنا في عنين. وحينو سواشيغنا انتا ما كان كو سوعي ليو. Albinism كو إنو يهي حالد هيد سيدة او لكلا دحلو تاسي او يرين ايسا اما انتيغا اما حديغا ملان انت اي چوركا كو چورتا. تاسي او قفكا كلر كيسي مقاركا. iyo timihiisi iyo indhihiisiba ay isbedelayaan tusaale ahaan waxaanu sheegnay qofka indhihiisu inay noqdaan pinki maqaarkiisuna skinkiisuna uu noqdo white timihiisuna ay noqdaan cadaan hadaba this genetic disorder khalkhalkan hidde-side ee sababay inay qofka isbedelaan skin hair and eyes timihiisa indhihiisa iyo maqaarkiisu waa to have a little or no color of melanin qofkii oo ay ku yartahay ama ay ka maqan tahay midabka loo yaqaan melaninta albinism is also associated with vision problem albinism ku waxa loo yaqaan sidoo kale waxa uu sababaa in qofka aragtidiisu ay xumaato ama uu noqdo qof weakness ka qaba xagga indhaha oo aragtidiisu ay gaaban tahay waayahay albino person qofka xanuunka qaba ayaa waxa loo yaqaan albino born without usual pigment qofkaasi waxa uu dhashay qofka albinada loo yaqaan ama qofka xanuunkan qaba isagoo aan lahayn coloriska ama ay ka maqan tahay jirkiisa waxa loo yaqaan melaninta their bodies aren't able to make a normal amount of melanin jirkiisu ma awoodo inuu soo saaro xadigii saxda ahaa ee loogu talagalay melaninta jirka ama wuxuu soo saaraya in yar mararka qaarna maba soo saaray wax melanina albinism consists of group of inherited abnormality of melanin synthesis qof waxa loo yaqaan albinism ku wuxuu ka kooban yahay waa horta waa shay la kala dhaxlo waa genes la kala dhaxlo en kuwaas oo ah abnormality of melanin synthesis qofkii xaaladiisa caadi ma aha ama waa qeyri caadi ama ba lama soo saaray waxa melaninta loo yaqaan deetana waxaan hore u soo aragnay in qofka noqonayo qof aragiisi aanu fiicnayn indhihiisi ay leeyihiin kalarka binkiga timihiisi iyo maqaarkiisina ay yihiin kalar wada cadaan ah sidaan ku arki doono sawirada ino soo socda albinism one person produce a little or no waa intaan hore soo sheegnay albinism ku waa xaalad qofku uu ku soo saarayo melanin yar ama ba aanu soo saarin waa genetic disorder waa khalkhal hidde-side ama waa xaalad ka timiday khalkhal hidde-side oo qofku aanu awoodin inuu soo saaro waxa loo yaqaan melaninta treatment of albinism treatmentiga markaan ka hadlayno waa dawada albinism ka ama dadkan albinism ka xanuunka loo yaqaan ma laha wax dawo ah laakiin waxa uu leeyahay ka hortag treatment ka relief symptoms and prevent sun damage waxa kaliya lagu daweyn kara maadaama inuu wax dawo ah ma laha xanuunkani waa waxa weeye in laga ilaaliyo sun damage in aanay qorraxdu dhaawicin sababta looga ilaalinayo waxa weeye waxa ka maqan melaninta maqaarkiisa deeta falaadaha cadceedu markay ku dhacaan qofkan waxa uu geysanayaan dhaawac waxaan dhawaa prevent sun damage waa in laga ilaaliyo qoraxda dhaawacaysa skinkiisa iyo maqaarkiisa and treated ma include sunglasses
waxyaabaha lagu la tacaalo waxa ka mid ah in qofka loo xiro muraayada indhaha si aanay indhihiisa ugu dhicin cadceedu sunglasses to protect the eyes from sun ultraviolet rays. Waxa la yidhi qofka waxa lagu ilaalinayaa in la sameeyo in loo jirkiisa laga ilaaliyo qoraxda waa kow. Sidoo kale waxa loo xidhayaa sunglasses muraayad ka hortagta qoraxda inay kaga dhacdo indhihiisa ama riiska qoraxdu inay ku dhacaan. Albinism cannot be prevented. Albinism waxa loo yaqaan lamana daweeyo lagamana hortagi karo. It is inherited genetic condition. Waa xaalad dhaxaltooyo ama uu waalidku u gudbinayo ilmihiisa. Sidaa daraadeed waxaan oran karnaa waa xanuun aan lahayn daawo aan lahayn ka hortag, waana xanuun la isku gudbiyo. Albinism defect of melanin production. Albinism waxa loo yaqaanaa waa wax yaraasho ama la'aasho ka yimiday melanin production. Melanintii la soo saari lahaa baa aan meesha jirin ama yaraanaysa. Sidaa daraadeed the body that gives color to your hair and skin. Sidaa daraadeed qofku wax isbedelaya kalarkiisii iyo indhihiisii iyo sidoo kale timihiisa. Sawirada ama jaantuska inoo muuqda waxay noogu yeelo laba caruur ah oo albinism ah. Albinismku wuu kala duwan yahay ama wuxuu u saameeyaa dadka si kala duwan. Ilmaha koowaad ama sawirkeena koowaad waxaanu arkaynaa ilmihii timihiisa waa cadaan, sidaynu hore u soo sheegnay, kalarkii wajigiisuna waa cadaan, indhihiisina waa binki. Sawirka labaad ama jaantuskeena labaad, ilmaha inoo muuqda isaguna gebigiisu waa wada cadaan. Waxa sababa baynu nidhi waxa loo yaqaano albinism. Albinismku waa recessive gene. Recessive gene ayaa sababay jirkoodan waxa ka maqan waxa loo yaqaano melaninta. Waye albinism is a simple inherited condition present at birth. Waxaan oran karnaa albinismku waa xaalad la kala dhaxlo uu la soo dhasho qofku xanuunkan. Astaamaha lagu gartaa waxa weeye waa lack of pigment, waxaanu lahayn midabkii ama wixii siinay waxa loo yaqaano melaninta jirka ee midabka siinaysay. That normally gives color to the skin, taasoo si caadi ah jirka u siin lahayd midabkooda. Dadna jirkii waxa ka maqan midabkii, sidaa daraadeed midabkii jirku wuxuu noqonayaa cadaan, timihiisu waxay noqonayaan cadaan, indhihiisina waxay noqonayaan maxay hidde binki. Many types of albinism exist. Noocyo fara badan oo waxa loo yaqaano albinismka baa jira, ama waxaan oran karnaa dadku way kala duwan yihiin sida labada imageba ay hadda inoogu muuqdaan. Causes and symptoms of albinism. Waxyaabaha sababa iyo astaamaha ay leeyihiin dadka loo yaqaano albiniyada ama xanuunka albinismku. Albinism is caused by weakness in one or more genes that are recessive allele. Waxa sababa albinismka maxay hidde waxa loo yaqaano geneska ama hidde-sideyaasha oo noqda recessive allele, allele la shiiqiya ah. Waxa ka soo baxaya meesha allele la shiiqiya ah, waxana ka baxaya allele iskii ahaa shiiqiyaha ayaa meesha ka baxaya. An skin to make melanin pigment. Dadana melaninta la soo saaro waxay noqonaysaa mid recessive allele ah. And causes maxaa sababa, what causes albinism? Albinism ka maxaa sababa? A defect in one of several genes that produce recessive. Waxa sababa waxa loo yaqaano alleliski oo recessive noqda amaba melanintii la soo saaray oo yaraata ayaa keena waxa loo yaqaano albinismka. Ciwaankeena labaad waa sickle cell anemia, isaguna waa cudur kale oo uu sababo mutationka ama khalkhalka ku dhaca jirka. Sickle cell anemia waa disorder of blood, waa khalkhal ku dhaca unugyada jirka caused by inherited abnormal hemoglobin, taasi oo ay sababtay hidde-sidaha waa hab la isku gudbiyo, waxaana sababa hemoglobintii oo noqota abnormality ama qayri caadi. Hemoglobin sidaan wada naqaano jirkeena waxa u qaadaa oxygen-ta. Intaynaanu gudbin waxa loo yaqaano sickle cell anemia-da, halka waxaynu ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano albinism-ka. Waxaynu eegaynaa markay yihiin recessive iyo markay yihiin dominant iyo markay yihiin carrier iyo waxyaabaha ugu gudba caruurta, maadaama inuu waa xanuun la isku gudbiyo. Albinism waxa weeyaan is homozygote recessive allele. Waxa loo yaqaano albinada mar haddii ay meesha timaado allelesku waxaynu soo sheegnay inay yihiin recessive ama qaar la shiiqiya inay yihiin. Hadda waxaan isku cross garaynaynaa qof ah maxay hayday albino oo haysta recessive allele and carrier iyo mid carrier. Markii carrierka eegaynaa waxaan soo qaadanaynaa alleles capital ah iyo mid small ah oo heterozygote ah for albino. Hadaba transmitted, waxaan isku transmit garaynaynaa in isku xireynaa inagoo raacayna qaacidadeeni Mendelian fission. Waa yahay qodobkeena kood waxaan soo qaadanay albino
father aba qaba xanuunka albiinada aan career mother iyo hooyo xanuunka sida oo aan iyadu qabin ko waxaan soo qaadanay aabuhu markuu yahay albiin waa inaan soo qaadanaa laba aliil oo recessive ah sidaynu halkan ku soo aragnay waxaan qaadanaynaa laba aliil oo recessive ah maadaama in soo sheegno qofka xanuunka qaba inuu yahay inuu haysto recessive alleles sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa career mother markuu soo qaadanay waxaan soo qaadanaa laba aliil oo heterozygous ah ama kala duwan ditna labadii aabaha waxaan u dhiganaynaa halkan waa laba aliil oo recessive ah sida daraadeedna in muxuu ah hemozygous waxaan soo qaadanaynaa heterozygous oo ah carrier waa a capital iyo a small dadweyn isku cross kareynayna waxaan isku dareynaa aadan small ka iyo aadan capital ka waxay noo soo baxaya a small iyo a capital mar labaad ku waxaan isku cross kareynaynaa aadan small ka iyo aadan kale small ka waxay noo soo baxaya laba allele oo recessive ah oo homozygous ah waxaan haysanaa muxuu ah transmission keenay ama isku tageenay koowaad mid carrier ah iyo mid ah albiino ama qof xanuunkii qaba waxaan isku cross kareynaynaa eeda hoose iyo waxaan isku cross kareynaa eeda sare oo tan waxay ka timi aabihii tan waxay ka timi hooyadii dadna waxay noo soo baxay laba aliil oo iyaguna heterozygote ah dadna waxaan isku xireynaa hadana eedan iyo eedan waxay noo soo baxay laba aliil oo homozygous ah waxay noo soo baxay laba aliil oo homozygous ah offspring waxaan eegaynaa caruurtii soo baxday genotype ahaan maxay yihiin waxaa soo baxay laba caruur oo ah albiino labada caruur ee albiinadu waa tukan sida sawirka nooga muuqda halkaa waxay noo soo baxay laba recessive ah halkan kalena waxay noo soo baxay mid kale oo recessive ah deeta labada caruura waxaynu odhanaynaa labadaas waa albiino waa laba caruura oo qaba xanuunka waxaynu eegaynaa keena labaad oo heterozygote ah waxay noo soo baxay laba caruura oo carriera waa laba caruura oo xanuunka sida sidaa daraaddeed waxaynu odhanaynaa qoyskaasi kama caafimaad qaba xanuunka waa laba caruura oo sida sidaynu arkayno oo albiino ah oo yihiin jiiniskoodii recessive iyo laba caruura oo carrier ah oo xanuunka sida sidaa daraaddeed waxaa halkaa inooga soo baxday laba xanuunka qaba iyo laba sida muxuu ahaa examplekeena labaad waxaanu isku cross kareynaynaa ama isku dareynaa normal father aaba xaaladiisu ay caadi tahay oo ka nabad qaba xanuunka aan carrier mother iyo hooyo xanuunka sida hooyo xanuunka sida iyo aaba xanuunka qaba ayaynu iska cross kareynaynaa aabaha muxuu ahaa normalka ah waxaynu usoo qaadanaynaa labada aliil ee labaduba capitalka ah maadaama uu yahay qof caafimaad qaba hooyada carrierka waxaan soo qaadanaynaa heterozygous laba aliiloo kala duwan waayo waxay sidaa xanuunkii ko waxaan isku dareynaa muxuu ahaa eedan iyo eedan aynu isku cross kareynaynaa waxay noo soo baxay laba e oo capital waa ilmo normal ah ama aan xanuunka qabin haddana waxaan isku cross kareynaa eeda smallka ah iyo eeda capitalka ah waxay noo soo baxay e capital iyo e small halka waxaa nooga soo baxaya ilmo carrier ah waa ilmo xanuunka sida waxay noo soo baxaya carrier halkana waxay nooga soo baxay ilmo normal ah halkan waxay nooga soo baxay ilmo normal ah inuu normal yahay waxaynu ku cadaynaynaa labada aliilba waa capital waayahay halkana waxaan idhi waxay nooga soo baxay mid muxuu ahaa carrier ah oo xanuunka sida aliiliska u haystaana ayuu yahay dominant iyo recessive alliil haddana waxaynu soo qaadanaynaa mar labaadka aynu isku cross kareynaynaa eeda capitalka ah waxaynu ku dareynaa eeda capitalka ah waxay noo soo baxaya laba eeyo capital ah waxaynu odhanaynaa ilmahana waa normal waxaynu odhanaynaa ilmahana xaaladiisu waa normal haddana waxaynu isku dareynaa eeda smallka ah iyo eeda capitalka ah waxay noo soo baxaya dominant allele iyo recessive allele waxaynu odhanaynaa ilmahana mar labaad waa carrier ilmaha labaadna waa maxay waa carrier sidaa daraaddeed waxaynu odhanaynaa halkan waxay nooga soo baxay laba caruur oo normal ah waa two normal sida idin wada muuqato waa laba normal ah aan tuu carrier iyo laba xanuunka sida laakiin inoomu soo bixi wax loo yaqaano albiina beersan ama qof xanuunka qaba sababtu inoogu soo bixi waaye waxa weeye halkaa waa laba dominanti ah halkana waa laba dominanti ah halkan waa carrier halkana waa carrier markaa waxaan odhan xaaladaas waa normal iyo carrier halka markii hore ay inoo soo baxeen hal ilmo oo carrier ah oo xanuunka sida markii hore iyo mid waxay noo soo baxay recessive ah mar labaadkiina waxay noo soo baxay mid carrier ah iyo mid recessive ah family-gan ama qoyskan waxa saameeyey waxa loo yaqaana albiinaha waxaas u soo baxay laba caruura oo albiin ah oo qaba xanuunka iyo laba carrier ah oo xanuunka sida waaye aynu ka wadna halkeena hore kasii soconno waxaynu gelaynaa waxa loo yaqaana sixcell anemia sixcell anemia waxaynu ku soo sheegnay inay iyaduna tahay disorder of blood waa xaalad khalkhal ah oo ku dhacaya dhiigga caused by inherited abnormal hemoglobin waa wax xaalad la kala dhaxlo
أما وا حالات والد كو كتبيو ilmihiis ama jeenis la kala dhaxlo taasi oo abnormal hemoglobin waxa soo baxaysa hemoglobin qeyri caadi oo aan caadi ahayn oxygen carry protein oxygen waxa qaadaysa protein within red blood cells waxa ku qaadaysa unugyada dhiig ee cascas dhixdooda hadaba hemoglobin tii maadaama ay meesha ku qaaday protein waxaan oranaynaa waa abnormal because waxaanu naqaan hemoglobin tii inay qaado oxygen ta gaarsiisana qaybaha kala duwan ee jirka the red blood cells hataba unugyada dhiig ee cascas cannot carry efficient amount of oxygen ma qaadi karaan oxygen ku filan jirka qofkani ma helayo oxygen ku filan sababtu waxa weeye hemoglobin tii oxygen ta qaadi lahayd waxa qaaday protein sidoo kale xadiga oxygen tii ay qaaday aad ba u yartahay 6 cell mostly die before 20 years age waxay had iyo jeer dadkani dhintaan iyagoo ka yar ama ay da'doodu ka hooseyso 20 sano sababta u dhimanayna waxa weeye oxygen tii waa ku yaraatay qofkii sidoo kale waxa la soo dirsay problem is kale oo xanuun jirkooda oo bucda caloosha oo xanuunta kala goysida jirka oo xanuuna iyo barar ku imanaya lugaha iyo gacmaha qofka xanuunkan qaba sexual disease is a group of disorder that affect hemoglobin sexual disease waxaan oran karnaa waa disorder khalkhal ku dhacay hemoglobin sidaan horeba u soo sheegnay red blood cells ka iyadoo red blood cells ka ay loogu talagalay hemoglobin inay qaado oxygen tii baa waxa soo galay khalkhal causes waxyaabaha sababa causes sexual amebia maxaa sababa causes your body produce abnormality shaped red blood cells cells ki ama unugyada jirka waxa ay soo saarayaan qaar aan caadi ahayn oo abnormal ah waxana isbedelaya qaabka unugyada cascas ee dhiiga ayaa isbedelaya waxaanu waxa isbedelaya muxuu aha abnormality blood shaped qaabkii unugyada cascas ee dhiiga ayaa isbedelaya waxaana gelayaan xaalad aan toodi caadi aan sidii loogu talagalay ahayn causes your body to produce abnormal shaped blood cells waa intaynu sheegnay waxay soo saarayaan unugyo dhiig oo aan ahayn sidii loogu talagalay qaab ahaan ka duwan sidii loogu talagalay waayahay six salaamibiya sida inoo wada muuqata ama sidii hore u soo sheegnay waa genetic disease waa xanuun la isku gudbiyo oo waalidku u gudbiyo hidihi waa ilmihiisa waxaan soo sheegnay inay yihiin abnormal blood vessels ama red blood vessels ka qaabkooda inuu isbedelayo sida inooga wada muuqata jaantuska ama image-ka idin muuqda waxa idin muuqata unugyada dhiigga oo ah normal blood cells mar labaadkan waxa idin muuqata sexual blood cells sida daraadeed saa sawirka ka wada arkaysaan intiina daawanaysa waxa idin muuqda sawiradii red blood cells ka oo ah qaar ay xaaladoodu isbedeshay waxay noogu xigeeyay su'aalo su'aalahaas waxay ahaanayaan koow su'aashayna koowaad define variation waxaad qeexaysaa waxa loo yaqaan variationka variationka hore inuu soo aragnay waxaad sheegaysaa waxa loo yaqaan waxaad qeexaysaa waxa loo yaqaan variation describe continuous and discontinuous variation with example sidoo kale waxaad describe garaynaysaa continuous variation iyo discontinuous variation adiga oo raacinaya tusaalayaal define gene waxaad qeexaysaa waxa loo yaqaan jiinka what does homozygous mean eriga homozygous maxaa looga jeedaa explain structure and function of DNA waxaad qeexaysaa qaabka iyo shaqada ay qabato waxa loo yaqaan DNA-du waxaad describe garaynaysaa waxa loo yaqaan chromosomes su'aashayna todobaad explain meaning of alleles waxaad sharxaysaa alleleska macnahooda alleleska dominant oo aha wax shiiqiya recessive oo aha la shiiqiya phenotype oo aha jiiniska noolaha gudihiisa in la eego phenotype waxaan u jeedaa muuqaalka guud oo aha phenotype jiinkiisa hoose oo aha genotype homozygous iyo heterozygous ereyadan waxaad ku sameynaysaa explanation waad sharxaysaa waayahay describe inheritance waxaad sheegaysaa waxa loo yaqaan inheritance-ka locate position of chromosome what's the mutation waxaad sheegaysaa waxa uu yahay mutation-ka sidoo kale su'aasha ku xigta koobtoonada waxaad raacinaysaa qaybaha loo qaybiyo mutation-ka oo aan ku soo sheegnay shan qaybood waxaad sheegaysaa name three causes of mutation waxaad sheegaysaa saddex shay oo sababa waxa loo yaqaan mutation-ka describe difference between mitosis and meiosis waxaad describe garaynaysaa farqiga u dhexeeya labadii phase ee mitosis iyo meiosis waxaad sheegaysaa qodobkeena u dambeeya waa difference between continuous and discontinuous variation inaha waxay noogu eeg chapter-keenii lixaad oo halkay noogu soo koobmay su'aalihiisa 14 su'aalooda waxaan filayaa inaad ka shaqeyn doontaan intaanu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh
وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسن مينو وعوان مينو ورواريقي مينو ويعان مينو وهسن مينو وعوان مينو